guddiga ilaalinta dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa maanta waxa ay golaweynaha ay u soo gudbiyeen mooshinka dhana wasiirka qorsheynta qaranka ee Soomaaliland Cumar Cabdullaahi Badi mooshinkaasi oo ahaa kalsooni kala noqosho wasiirka qorsheynta xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirsaaq Saciid ayaa leh ayaa mooshinka golaha wakiilada ay u soo gudbiyeen guddiga dabagalku golaweynaha koor akhriyay dhankiisa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sheegay in mooshinkaasi loo gudbin doono la taliyaasha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada maalmaha soo socdana golaha wakiiladu ay go'aan rasmiya ay ka gaari doonaan wasiirka qorsheynta qaranka guddiga dabagalka ayaa waxa ay wasiirka qorsheynta ay ku eedeen inuu diiday inuu hor imaado golaha wakiilada ee Soomaaliland kalsooni kala noqosho wasiirka qorsheynta qaranka mudane guddoomiyey mudaneyaal anagoo ah guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka TAG idinka soo gudbinaynaa codsi ku saabsan kalsooni kala noqosho wasiirka sidaa laga qeexan sida ku cad qodobka kutaysaaad qadiisa lixaad iyo toddobaad ee dastuurka qaranka iyo qodobka shan qodobka shaniyo lixdanaad farqadiisa saddexaad afraad ee xarasada golaha wakiilada waxay lambar toban oo awoodu siinaya guddiyada golahu inay u yeedhaan mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxda hay-adaha dowladda si ay wax uga weydiiyaan gudashada xilkooda iyo waajibaadkooda ay qaranka u hayaan sidoo kale waxay farqada afraad saacad u sheegaysaa mas-uulka ima waaya kana dhaga adeega yeerbada golaha iyo tallaabada golahu ka qaadayo laba guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu waxay tirada afar jeer waraaqo yeedhmaha u qortay wasiirka wasaaradda qorsheynta warqadaha soo sabadahoodu ay kala ahaayeen siroowan guddiga waxay u gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada oo xurkeysu ahaa in guddoomiyuhu yeedho wasiirka golaweynaha si waafaqsan qodobka shaniyo lixdanaad ee farqada saddexaad ee rasaaska golaha wakiilada xeer lambar sidoo kale waxaa guddoomiyuhu u qoray warqada sumadeedu tahay gaawaaga 09/17/2022 kuna taariikhaysay 16/01/2022 si awgeed mudane guddoomiye iyo mudanayaal waxay guddidu golaha u soo jeedinaysaa warqada guddoomiyahana kuma iman markii uu qoray wasiirku kow haddii goluhu isku raaco in mas-uulkaas goluhu kalsoonida kala noqdo guddoomiyuhuna madaxweynaha qoraal rasmi ah uu ku wargelinayo in mas-uulkaasi gudan waayey xilkiisa dastuuriga ahaa isla markaana uu si weyn ugu tuntay dastuurka iyo qawaaniinta dalka iyo shuruudihii lagu magacaabay shuruudahaas oo ku tilmaaman qodobka 14-aad ee xeerka ee dastuurka dalka laba iyo inaanu mas-uul dambe shaqada golaha wakiilada iyo wada shaqaynta wacyaha dowladda ishortaag ku samaynin allah mahadle iid maxamed xasan horyaal tv dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.